ري ست تهي هذه جبوتي تهيبة إله جنة الفردوس على جي والدي ولا البلاها إله يو رب غيو كوا ست كل منا يا كدة قال ما يمجاهدين تأنا إله جنة الفردوس على جي ويلي ولا البلا ويلي ولا البلا ما تدي عرورتي لجوح السوقي أفرت مجالنا إله رب غيو حقوقة آخر ذي أدون كبا كوا دسور دي إله كيال أنت ماشى كجرتاي نلقو جر إله بجرني آمين ده وحي حنا حبار ما إن إلهي سوه دي حقنا حتصو رب جانا وحن برينا إنه أنت حبسيده كجرتا إيا أنت حمصان إيسا إيا أنت تختلده كجرتا إلهي إنه فرجدو إلهي إنه دل كينا جبوتنا إيا قرن كينا نو إلاليو بقر جاكرة إلهي بالله غوص قلعي حكومة جاكرينة ويسكو حبار وعطيبا إلهو نقبستاي إلهو رب جايو هدا دنب جلينا نسامح وإنت دنب جايو نغمير إلهو رب جايو نغدلقات إلهو كدلك إيا داتك إيا دين تبا أنحا وإسلام وبلا نحرر ذا حق الناس كالعنين إلهو نوكين يا رب العالمين إلهو نغاك حيون أران مين مجرم كني إلهو كو دلك إيا داتك با أنحا إلهو نوكين وعيسوينك سوجينا ووالدكيو سودعيين أمين يا رب العالمين إلهو رب جايو حن كوبرا يا فلسطين إلهو رب جايو آياتها بقرآن كاتكو شيكتاي حدنا دعادو ووحوب النصيصي إلهو فلسطين أقرقار إلهو ماتدا إيا عرورتا قاز لو قول لينا يو بيت المقدس لو قول لينا يو اله رب غيو شبر ملائكه وصادر اله يو دير الابابين شبر الله يا ودياردو غو بيي كدغو هوبكو غو بيي كدغ يهودا رب غيو فلسطين لينا سي الهو كقب امين وفلسطين نو دعيه سو دواد ولا الله يو دوله الاسلام كبا الله ود غرغاري وحن حاله تولن لها حدا اني سو دغي وايو او ني تابسين وايو ديب تن بهي دغيسنينا بروجي لو سو قاطي عاصمه جيبوتي أي صوب حين رير يروب أيان النهاية واكن بروجيه قهرتا هل كان صوبك مسؤول دقيني إلا إياق حالك سادلك الله بابا نيشاق إيسا الله بابا إيه هرتا حالك إلا إياق طولك يوم إلا وحسن نقرد واجي يا رب إذا وحقرنا عيه آمين واكا بروجيه يروب تا إيروغ لير العقد إيروغ لير هذا فرانسيس كان صوب حين بروجيه قلنا وحا صور دميسي فادما عوالي قبدي لورنا عيه marka aliye marka ay soo dhameysay ay dalka wax inuu u qabato doonaysina kursigii baa laga qaaday nimanka aad arkaysaani ee waa nimanka ee projectiga ee Fadma Cawaal ee Fadma Cawaal soo dhameysay gabadhii walaal doon ee maarka Djibouti ka ahayd ee meeriga Djibouti haysanaysay ee duqa magaalada madaxda Djibouti ahayd dalkayga inay dadkayga iyo dalkayga iyo dadkayga diinteeda anfacdo oo soo kacday looma ogola dadkan iyo diintan iyo dadkan wax u tara waxaan barayaa ninkani waa gudub bursi madaxweyn le ninkan kale tana waa mamasan ninkan kale tana waa ninka maxararada meeriga maayarka Djibouti ee guriga laga xukumo caasimada Djibouti ee la yiraahdo meeriga ninka haysta weeyaa waa ninka carabka ah brojegi sida loo cunayaa ni sheegay hadaba ii kaadiya turkiya gani la daawada ee suuga bismillaahir rahmaanir rahiim maxay u dhaa raga magacooga hartay ni barayaa بسم الله الرحمن الرحيم وكان بروجيغا نيكا رغا ما خليرا ما قعدو داوينا ني شيغوي نيكا محرر شميشكا ستا اي دخدا كو جيره محمود بقربا ليرهدا il est coordinateur wa coordinateur il est coordinateur du projet secrétaire général de la mairie secrétaire général de la mairie wi projet de ordan e wadanka hadii wax loo qabanayo ayaa ayuu ku soo qaata lacagtiisa ma hine laba salaar buu qaata salaarku waxa weey ninkaas waa nin ciisa oo mamasana oo la yiraado qeyn qolada la yiraado mamasanku isma wado watee bahr laad baa la yiraada ina tu qabana waxa la yiraahda ina beti baa la yiraadayo ibraahim oday la yiraado sds ta rag ugu waweyna gabadhiisu qaba ilaawna xariste gabar fiican oo saaxiib ahayn oo walaal ahayn oo isku dadkii reer Djibouti ahayn ayay la dhalatay markaan soo wareystay waxa lagu yiri gabadha la dhashay gabadha ay la dhalatay gabadha uu qabanin kale ninkan Ismaaciil taani dadka uu eegtay weeyaan uu meesha keenay ninkan ma aan xariiradaayay carabka ah markii uu keenay ee meesha soo galiyay wuxuu doonay inuu ka qaado meesha Ismaaciil taani baa uu hanjabay oo kuu dhaa ka qaadin projectiga lacagti wadanka lagu hagaajin lahaa 8 milyan ee dalka lagu hagaajinayay waa la qaybsaday sa loo projectan baa la sameynayaa saabina lacagtu ku dhamaan doonta 800 kun suuga dalka 800 kun
بروجي بالا سو سمينيا بروجي ماكا سو سمينيا شان بقول كون بالا قادنيا كني غدي بوسي شان بقول بو قادنيا كني كلنا شان بقول بو قادنيا كنا شان بقول بو قادنيا حدا مشاريعودي ماها وا بروجي انجيرين او وخبل لا قبنين دولكينا سدو ودينتو وري واد ارغتين دادكو سو او غادونيان واد ارغتين غور دولكو سدو تكدهو يا دولكو وبابااينا واد ارغتين ولا الهيو سوغا انا نيت تو سيه بقعدو دارتني بريا اللهم صل على محمد يسوع تركي محاكو دعيدة لما رجع سوق لهم بارك الناس سوالا وبخبختيا أنا قال فوق رتاب اللي قاتي باك يعني نيك المدو مدى حوين لي مقعي سوحة الإرادة وبليسوا قدم حسنا بخطينا بالكم تمي أنا صوت صوت بحلك سمين ده ها أردو يديده يا يسأل على النبي نيكا مدويس سوك ما نفري ماي سوى مالك أنا كقالي مال باكو قرتها هيد مالك أوحن ديده يا إنام بانك الشيبه بانتو وحاران ويا واحا الإرادة عثمان عبدي بالإرادة عثمان عبدي بالإرادة وتكنيسيان مالكو يقب اختيه مغرني وتكنيسيان ومدح انت كحفظون ما شيغي وتكنيسيان اي صنع بروجي دك قاتويا شن بقولو كن اي قاتان بروجي كسته مشارودو دك ما جرتو نينكن عبد الله يراهدو ما هي عبد الله يراهدو وا مخال يراهدو وا نين غد بوسيا وا نين مخال يراهدو وخه قورن يحي ماماسن بو قورن يحي ماماسن بي ددكو مودان عيسى مودان وا نين غد بوسيا نينكن وخه هان جيري ديريكتوركي مخال يراهدو فواريغا مر لا دغاي لخ بلود موهي أنا كأجد بورسي ليه بلاد موهي ليه بلاد كبعدنا محل روا ولا جقعة صدوره أبوا بأمريكا العركة إن أضيع لورين جريين على مريكان أيها كقعة على مريكان باكية بس صدوره أبوا بيا جوايكو بحين جري بالبلاء أنت جري أو دستم ملين يصير ماذا حاجة ما كيانة وأنا كأجد بورسي مال بالله سجع حداي نك أضيع على مريكان لورين يينا يروكله وميري كشقيا مال بس سجع حداي إمك فاطمة عواله بقى ويردي أدب وجو فرتي مشروعية ده. لعكت ذلك أي فاطمة عواله صوص يهدينا. وحلق بروجي ما سمينا نبال أورنيا. وشنب شنب قل لكم بلق هذا نيا. شنب قل شنب قل شنب قل. مش أرودو دكم جرتوا ديز والله بس على رويا الحكاسي. ما ركتين. شرقي بهلك. أنا نكاني جريء بدن بولي. بالبلد جريء كله أنا نتوسي دونه. أر إن هذا رودت كان إيش هو ده يقول ده عدي رالي هذا ولا لا هيو. مالك لو أنا قلت السكراي إيه كذي؟ مالك لو أنا قلت السكراي؟ أحبا إيه قرناء وحي قرناء ده وحن دي أنا بينك الشيبه. إن سعيد داود نك سعيد داود لا يرادو يسقو وحي كل شيء سعيد داود سعيد داود وأنك ما هيستمريج هيستوي يا عرب كا. أمس بالقولي إلى أنك دارته وح لوجو تلاقي للعكتها إن ميريج جبوت لوجو هجاجيو إن لوجو هجاجيو محل راداي قريجي محل رادا ماير كجبوت فريسني. لوگو دیسو او لوگو هگاجیو حدا درکتان جام بدا لو دغه بیه بیه قصبدو وای دادنیان کمیفدو وای بربورن نیکن ان محررادا ان داود لیرادو نیکن لیرادو عرب کا وحو سمی ان دیروگی سو فرستو دوشی سسره سیدی اقلدی گرگدی محررادا بادیه ای در دبا ایو ددکان وخبه هیسن گلان ایو سا ادلوشمینیا وخا کو خران بعبا کو خران مرکو روب کو دو با لو دغه aqaladan waxay dhiseen 200 sano ay dhiseen waa guriyo Faransiisku ka xaray oo dhulka u dhisay weeyaan lacagti lagu hagaajinayo ee Faransiisku ina siiyay ee 800 million na wala qaysanayaayo si project wax lagu qaban laha kolba project ma la soo saxayaa project marka la soo saxayo la soo saxayo waxa la sameynaya ina la qaado oo lumhayayda laga dhigo lacagtiina sidiba ku dhamaanaysa sidaas ilaaqtiina ku dhamaanaysa dalka ayaa umka ee dadku maxaa raadada markay xajiyaan ay qalaan ee masaakiinta wadanada afrikada iyo wadanada loo soo diro ayu duwan sakaadka maalintii ay qaateen waaga hor meeriga shaqo kulaha meesha meeriga ee guriga maxaa raadada ay maayar ka jibuuti ayaa bixinay iyo fariiga ayaa shaqo kulaha isla markiiba aad bay ni salaami aad yar soo dhawaada isla markiiba meesha waa laga qaaday meel baa la iska xiray afartan guri sideetan guri bay dhawada dhisteen dadna waa bila guriyo maxaa dhacay amina inanti maxaa raaday
ina awale gabadhi walaal doon ee ka ahayd maayirka dalka ayaa ninkan dib u soo kicisay koow ninka kana ni baraya hadana ninka kale ee maasan ninka kale ma maasan gabadhan garanaya qaba magaciisa ii kaadi ardaya ha maxamuud boqoreba la yiraahda il a coordinateur du projet un secrétaire général de la mairie weyan mairie djibouti wa ay yahay projetada iyo waxa ka dhon isaga shaqo ku leh lacagtan aams baa lagu dhin ninkii carabka ahaa ninkani wuxuu ahaa directeur isaga diyal meel kale ha wuxuu yahay an directeur wuxuu han jiray directeur lycée de Ali Sibiye bu directeur ka ahaa directeur de lycée de Ali Sibiye bu ku ahaa afartan aqal ayuu ku leeyahay maxaa raaday Cali Sabiix afartan aqal dadnaba bila guriyo لعن دركا ورت على سبيح وسوء عبي ليسه جو كهان جري دركتير على سبيح وسوء عبي أفرت الأقل بكسر دستان إيه مكان ميري جو جوجا وادتك اسمع إيرتان يادتك أسكو شقيستان زوج كل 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 بوصاب بحية يعني نيك أنت كده بوسي سأقول لفتي جيسو لباب بابور بكويب لباب بابور بلعك تكيب سدي لباب بابور أيو كيب سدي غريو دستان وانتو سيا سو غريو دستان انتو سيا كان يكو جيران tan haga kasoo sawirin ma soo qaaday haybaan he ee kaadi tokayo horta waraaqadu waa tan kow ee kaadi labo ninka soo qabo guriisa soo qabo buulka baaban galaabay tiray hay'ad ayaa ka masuula in Umar ka masuul maaha Tommy iyo familiyadoodina jet privé iyo wax loo iibiyay diyaarado ilaahay baa inagu dhaashay maxalad baan ku haystaa hadaba dadka Soomaaliyeedo dadka maxalad baan ku haystaa mise been ma ka sheegayaa daanu i tusay tabsi baan qaanay wata lacagta lagu soo qaatay Yurubta laga soo qaatay halkaan ii soo dhigay ee loogu talagalay dadka inaa guriyo loogu dhiso inaa musqulo nadiif helaan inaa kaniicada laga badbaadiyo inaa waxbarasho helaan iskuulada lagu hagaajiyo educationga meeriga beeroga unikaasi dhex fariisto inay dadkani cadow yihiin Jabuuti waxay noqotay naaf ariya oo waraab cilad ku helay neefka adiga markuu waraab helo waraabayaashu isku weheshadeen oo waraab cunay waraabayaal baa heli Jabuuti sidaa u cunaya sidaa Allahuma balaqt waaniga arkaya xalay anuu maxaan ilaaha hadaan cadeeyti keen waayo dib dambe hay dhigaysanina ma tahdab ku qaadanaysan oo ka caysan oo ka damqanaysan wata xooliini dalka sa loo guranay mishaaradooda waxa u dheer 500 oo kun projet ma sameeyne balaayan sameeyne arintii oo dhan waxa ogaatay naagti Aamina ay salaantan waanan ugu yeedhaa anagu de afka abuurtaan ba ambasanka ha taagtay ay aaminaaf buur bixisay bulaacu ayaa ku soo biirtay waxay tiri waxa laga dhigay wasiiradda magaalinta laga dhigay wasiiradda magaalintu waxay tiri arrimahan oo dhan gacanta ha layga soo saaro waxay doonaysaa si ay lacag u hesho project ay soo sameysatayna suuga tolkaya project ay soo sameysatayna waxay ogaatay lacag inay meeshan taalo lacagtiiba loo wala isku hirdinaya wala isku leenaya dhaqaalihii dalka ee ummadan xoolihii dalka iyo dadku lahaayeen ayaa la isku hirdinaya aqal bay ka gadatay Canada guriyaha ugu qaalisan ee Montreal la yiraahdo ayay ka iibsatay guri 100 kun oo dollar oo dollarka Canadianka ah guriyaha ay iibsadaan xaafada ay degan yihiin dadka tijaarta ah ee maal qabeenada ah bay guri ka iibsatay xaqii laga keenay lacagta marka walaalkeed oo la dhashay baa ku nool xalayno ni sheegay lacagtan bay hadana afka u soo dhigatay project waxay soo sameysatay maxaa la raadaa projectyo su project ka soo sameysatay magaci san yaa xadmeeyaa walla isku yimid ninta ila ishi nahayga wiciyo way wada nixi doonaane waak su tolkayo waakan meesu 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 wa iska iman insha Allah wax walba way iman meel baan ku soo qortay project bay soo qaatay naagtani eta civilka lacag dadka eta civilka lagu tala galay meelaha parkingada ma aragtay parkingka baabuurada inay waxa oo dhan kumunka waxay hoos tagaan kumunka hoos tagaan meeriga hoos tagaan waa kemunada weyn in hadii guriga meelahan suuqo kale tukaanada oo kale waa loo mitriya hadii uu aanay tukaankiisa alaabta ku iibinayo inta ka horeysa uu alaab dhigayo waa loo mitriya lacag baa laga qaadaa
لعجا لجا قاعدة ميلها باركينا ده أوردر لعجا لجا قاعدة بنجيو ده سمين هدي ميل لديس سيو لعجا بنجيو ده بحياة بجرا ماشي بابورة ده ديجان يان ماشي بحلان أتوستبيا ده ديجان يان وحاس أوردر لعجا لجا قاعدة ده تك بابورة ده سود الجي سيدا ماري لوكلة سيدا ماشي إن ما تخترك سود أنت ماشي أكتي بابورة ده يالين أوردر لعجا بحياة dadka baabuurada iibiya inta ay baabuurada meesha yaaliin lacag bay bixinayaan kiray bixiyaan tax bay bixiyaan lacagaha oo dhan ayaa soo hoyda waa ka gooni maaliyadan kale waxa oo dhan meeriga shaqo kale native and amin afbur ayaa tiri aniga halkii ugu soo wareejiyo maadaama wasiirada deegaanka ee magaalada Jibuuti arahay aniga halkii ugu soo wareejiyo way qaaday maxal raaday waxay marisay baarlamaanka fadhigi dhawaa ee baarlamaanka waa loo diiday laakiin fadhigan dambe waa la siin doonaa fadhiga dhawada baarlamaanka waa loo diiday fadhigan dambe ay ku tala gashay in loo soo wareejiyo marka lacagta laga dhargo inta soo xadna Hargeysa la geeyaa Hargeysa ayaa la geeyaa nimanka dalka loo doortay guriyaha inta laag badhistan dadkii dalku waxay doon aab guriisi aab maxaa raaday jingada ee Redis bay ku cabaadayaan projet dhan bay qaadatay oo dib u dejin dadka u sameey la yiri oo la yiraahdo fondation IOG dadkii loo dhisay soo dadkan awayay ma reer Jibuuti هيا هيا لك يعني مركان هينا قبيل هذا مو زينا قبيل وضنا أن قبيلة وضنا أن رياك الحماين إنه دتك دتك الله كهني ولا قد رياهم دتك قبيلة لقى صقورة يا لقى صقورة يا سمراء لقى صقورة يا قبيلة يا عربية عيسى حبابية دول كوجا قاتا ودول دول اللي هيني إن ما ضيع قيو دم بيمبانيني سمعين يا دتك دت دل كان لوين اللي يدونه عرضه دم أقل دي نسكت تجا دول بالذي دول كيني تجا dadkan adduunka dadkii lahaa way kaceen wax ma cabsoonin ma calaacalin qarankii dhowrayeen dal calankii dhowrayeen dhulkii dhowrayeen ma garan lahayn dad jahil ma ahayn dad maskaxda laga guumaysay noqdeen inta way dhowrayeen xabsi baa loo sameystay dil baa loo sameystay wax walba loo qorsheeyay boqolaal milyan naw lagu soo qaadanaya inta waxaan niga doonayaa dadkii dalkan wax u bartay ee maxana mutaalimiinta aha inaad adduunyada gaarsiisa waxaan anigu saaru helay wadooda heesin qaad oo dalkiini iyo ubadkiina xagadu diyaarsan caalamki geeyo maxkamadaha geeyo oo tusa oo meelaha ay galeen ee biirooyada galeen kula dacwiyo dhaha lacagteedana ma siiyo dadka reer Jibuutina inay kacaan ay iraadin war dalkayaga iyo xoolahayga maaliyadeedii ayaan rabnaa dal waxaan doonaynaa dad dalka iyo dadka iyo diinta u shaqeeyaan rabnaa inay tiraahdeen wax kale niga ma rabno inaad baahida ka baxdaan inaad caafimaad darada inaad khatar heshaan inaad biyo nadiif heshaan inaad kooran heshaan waxa lagu leeyahay odaga Ismaaciil Taani baa ninkan meesha ku haya isuga ninkan ninkan Ismaaciil Taani baa meesha ku haya gudi awilke hadii ina bal taamo wala ma taabtaan odaga Ismaaciil Taani uu retreatay ninkastoo retreataya nin baa loo doortaa oo leeyahay soo baabi baabuur laga iibsaday guriya laga dhistay ninka directorka ka aha maxaa raaday Cali Sabiix liiseega Cali Sabiix cadawga soo wada xareystay inaga waraabayaasha soo xareystay Soomaaha inta ka tashada hadaba ka kaca wata projectiga xooliin isaba loo gurtay wax kale uma soo gelin caawimaad doonina soo galo laakiin waxaan sidii wad ba jira xanuun ba jira nafta lama balamin ilaahay wad iyo xanuun baa higa ilaaliya bal inta aan dadka gaarsiin wadiga xalay ku lahaa hadda in tusi waayo maxaa raaday dokumentadii lagu soo qaatay lacagaha beenaanan ay hadhuubana soo dhigaya taa yahay wax ka qabanaya marka anuu wax ma ka qaban kara anagu intan hadli karno waan hadlayna laakiin dadkii wax ka qaban lahaa waa dadkan wax u sheegayno inaan gacanta isqabsano inaan dadkeena u gurmano inaan haayada u furno haayadihii caalamka waa qaxooti waa aragtay reer Jibuuti dadka reer Soomaaliya facebookiyad leedihiin twitterad leedihiin ee tiktokiyad leedihiin waa aragtay dadka masaakiinta soo caawinaya dadkooga anagu waxaan u haysanay inaan dawlad leenahay kulle inuuna ina dawlad leenahay oo dadkan dawlad baad ku haleeyneysay dawladu ma joogto wadanka inaan gacanta isqabsano oo anagu account furano oo dadkeen masaakiinta ah ituso itaysi ba la yaqaanay dadkeenu way noo baahan yihiin waxaad ku haleeyneysan anuu aan fahmi ana kamida waxaan islaa war dadkan dagaaladu haysto maxaa jiraaday dad wadanadoodii maal gashada oo maal gashi ku sameeyay ma jiro لكن أنا قلت كل دولة وحابة وطئة كل دولة بخاص فردية مع الحين والله إنك مقدشة فردية إيا إنك إتوبية فردية ما توين نلال دا ونلال معلومات وين دامان ده كده رجبوتي شهر دولة ده بالله صحيح ده ودن دولة لا الله هيستا
dad wax ay dawladdu wax taraysa oo dawlad la loo haysta waxba lama taray marka waxay naga bareyna ilaahay baa la bareyay inaan gacanta is qabsano oo dadka raashinka u dhigno oo dadkii buka taxtarka geyno oo dawada loo iibiyo iskaashatooyin bay wadanku lahaa duwan sakad meeshan lagu leeyahay faran dadka ma siiso sakadii dalka la bixinayo sadaqadii guriyihii waqfiga xitaa la boobo la iibsaday guriyihii waqfiga ayaa la boobay marka sida dadka reer Soomaaliya isku caawinayaan dadkeena aanu caawino kullay marka ruuxad ku haleeyneysan niman baa jira ila safarada Belgium fadhida urbay furteen birjeeye ka qaataan gaalada waxa lagu qaadanaya magaca dadka reer Djibouti dhalinyarteeda bilaa iskuulka ah dhamaan inaan gacanta intaan isqabsanno dadkan wax u tarno weeyaan hadaan taaminay bal anigu xitaa wallahi anigu waan xaqnaas waan ka cabsoodaa waay cirkii dhulka diiday haddii iga ajburi weydo inagoo arkaya kii 20 ka soo bixinayo kii 30 ka soo bixinayo kii dollar ahaado yurub baad wada joogtaan sadaqada awlaadiina caruurtiina iyo adduunkii aakhirada boo inaan faaysa inagoo raashinkii loo geeyay ayaad arkaysaa dhalinyar baa jirta joogta oo iyo kuma baahan oo iyo kana dhargino oo dadkoogana u kaca oo bariiska u geeya oo saliidda u geeya oo baastada u geeya oo gaajadu waa cadowe gaajada dadkeena ka biina walaalahayo intaa maceeba ilaahay xalkiisana waxbaad ku leedihiin haddii iga ajburi weydo aniga intaa meel tago ayaan walaalahayo niga qaadi waxaan orani war wakaa wixii niga qaaday wakaa loo geeyey baasto faamiligan soo dhigay xalay faamilkan wallaahi baasto iyo sonkor baasto cad iyo sonkor ayay isku cunayeen gaajo darteed inantoodu jaamacaddii markay gashay jaamacadda hore lacag lagama qaado bilcaani tixaankeed weydeen baa layrahdaa iyaabka ciise waa laga dareeriyaa waxaa la doonay jaamacadda kale waa inay lacag bixiso bariis iyo baastiiba haysane cuntayba haysane maxay lacag ay jaamacad ku dhigato xaggee ka keenaysaa marka bilcaani baa looga reebaa si ay u dalicin ay jaamacad u gaarin meel u gaarin tacliintii baa lagala dagaalamay jahli baa laysku raacay inaa jahli laga dhigo nimankii dalka u dhashayna waa nimanka weeyaan kani waa carab kani waa gedagursi labaad horta kama naxayaan kani ciisena maxaa haya marka kani ciise mamaasane baxar laada warde raggan mamaasan dalka waa burburiyeen maxaan baanu sheegayna war cabdiraxmaan ceeleeyo hala isqabto nin xuni qabiil male iyo gabadh xuni laakiin dad soo nin waanin tolkii uma fayoobo nin walba tolkii baa u fayoobo faadumo cawaale dalkay u shaqaynaysay waxaa loo doortay maxaa dhiraadaa duqa magaalo madaxda brojeye u soo samaysay adduunyadiiba ugu qayliday waxaa la yidhi naagtan lama doonaya dalkan iyo dadkan dad waxtara oo dalkan waxtara daamurkii laamiyada lagu samayn lahaa Djibouti daamuradii xoolihii dalka lagu samayn lahaay oo dhan Hargeysa la geeyey ina maxaa dhiraadaa tuur ready to be ah oo la yiraahdo ina xoogsade oo makhaayad ku leh halkii redefinis oo maalin walba laba neefo arhiya qasha waxay ku baabaysa ma garanno dhiigga daadsaa baa layidhi maalin kasta laba neefo arhiya qashaa baa layidhi waa sixir sixir kuu jira nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa la sixray dadku nolosha iskuma quuraan haddaad dadka bani'aadamka qof kaababalato nolol wax samaysanayo ilaahay aqligiisa buuxiyey tahay kuma ogol waxba bani'aadamku waa daciif shaydaanka ka itaa roon war dadkii noo kaca وعليكم السلام من مادري انت هذه سلام سنت قضاء لك سلام سبا اد با ايدي سلام يا حبيب ابني ما سلام كره ومقدس باهر كان او شير غريا ددك مركا waxa loo baahan yahay haday inay laab la kacniga ahayn haday in xaris daraniga ahayn hadii aad isnaacdeen dadku markay isnaacaan ilaahay noo maca dadkii noo soo gurmada sida dahaayadaha dadku ugu caawinayaan reer Soomaaliya u caawinayaan reer jigjiga u caawinayaan inba inta aan nitusayo iyo inankii raay gaadhiga noo iibiye lahaa wayba hadleenba in wax u hadashay weyday baa jira odayga siduu ee kamadarkii inaan nitusay askari buu ahaa raggii dalka u halgamay buu ahaa reer Djibouti buu ahaa nin ciise u ahaa xanuun kuma dhicin xanuun gaajada xanuun baa laga qaadaa kuush buu sitaa waa nigii arkayay horta uu nii soo ducaynayay qaar badanoo wax la qabtay uu ducaynayay ducadiisa ilaahay baaba nii ducaynayay markaad qofka maskiinka wax siisid markaa dadkani dowlad ma leh dowladda magaceegii un baa la wataa dadka dagaaladu haystaan ee Muqdisho ku nool ee Hargeysa ku nool inanka Hargeysa ku nool maanta uu dhaamaa inanka Djibouti ku nool tacliin buu haystaa iskuulada Djibouti baa la qaadaa Mustafa Facebook geeyay Djibouti maxaa liseeyay Djibouti
معلمينتي تايضة لها ولا بابية لابد من ميلود إن نقدلي وميريجا ومحرر هذا جورج مايركا هي رزير وزارها هي محرر هذا إن تعليمته صدق حرام كده منا وحيا لما عشان ميريجا ده سنة سنة تاريخ ده وده كاتل كل سدة دي بقول كنت ضم بقول هي محيجي والله وبلاط الله أيها دحيا لا وحاس وحكي سنين بوقك وحرق في دانيا مش عارين مقاطن تتكاس dadka ameerika shaqeeya mishaarada maqaatan waa dadkii lagu talagalay gaamay xidhan gaalada madaragtay inay dowraan in la dhowro oo la hurgufo oo la bedelo oo meel fiican la dhigo oo aboorka laga ilaaliyo oo siigada laga ilaaliyo beeroga uu dhex fadhiyo roobka ku daadanaya sidii aqaladii maxanada girgidaha iyo dadka masaakiintu galayeen ilaahay ba maskiin loo wadaayay baa ayaa saqafka sare bacba ku xidhan tashtiyal ba loo dhigay biyo بقول شن بقوله كنا ويقعدنا يعني شن بقوله كنا ويقعدنا يعني ولا لا يا إلا من قدر شيء أو مشاروع هذا كجرين عرب كأي جامع رجسين يدرك كعد قصنا يا التوجة معنى تلا صوت دارته يا دانا ويا دانا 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 قيلوا ده ولا جس يحوي يا لجوري لأن حالي ترك الله واحد له حالي إنسان صار له حالي ماشي أوجر جوري جوجلا سيدان واركي مركي من فرحان فرحان سمسمة بصورة وماشوا أبهيكوا أسيها إله محرسته إله هذا كارن تيرير جبوا تمسلم كارن أبوه حدين تبع الله محرسته مزيج قبسين بالجوري ده كي ميتين تبع كسي حواي صدق حباني صدق درارود بل توما ييجون دانا دانو وحلو توما يي حوالها ضلكة وحلو مش عرنا يي وحوالها ضلكة ورد مش شارقف وها قهدو مش عرني سقطه بابورا ده ميبسن كرا جوريا هين طالع جمود سن كرا دمنا إسماعيل عمر وعفرت الجوري بوليه يعني كام ماسن نكاب قدو بسي كنتم قريبو ليه جبوتي قريبو بحنجرة واليا من نكا اقولوا اي مساكين تا هلب سعودي اي مخايلها جبوتي يلي محان راداي كونتراي محاكا سوقاتي لعقو ايلي هلب سعودي با ايمان اي امسان كو كينا مشان نف ما كو كينا جبوتي او وحن كود داشي دادكا سوماليا دي دادكو ودا دركسين هن امسكين كو دركسين يعني مالو الما مسكين واي جراه لكن دادكو ان وحايستا اي ان مال دحالي حيت إن دول كتالي مجرين هل بك سعودي مركا لكينا حتى دولة جبوتية حسن قولي دواء ودوك مامولي وحي صحيح داي إنا لقد جوجيه هل بك إن يرو كوبن وإنتو بحان لصية دادكو هل بفراشي هليين نرش رقيس باي حايت أو والله بلو حلو جوجيني تلمو دادكي قادم وايين قدافة داها جبوتي ميالها براها قدافة دا لغو داديو يقشن كميالها لغو داديو أيان نافافكي لغو دادي دوا ناف أريو وهل بو أريا مقالدو أرنبا أرتي ولا جوري جري وانا جوجبا سعودي قالوا وانا جهن نوكين هنا وحيرا كوبا نوكين قل مري برلمان كان أوجي أنا ما تنا والله اللي بسعودي قام هلا هيل معنان مهلان ففح مهلان محرر هذا بريس باستا مهلان جاجد شيء مركا إنا عمر هرو مركا ينوش يا جيو يو واحد ينوش يا حكيك جيران تلقى يو إني جاي نيدي به ورلا عن قال هذا القصة قاعدة تنو حيرة لعجب بدنا حيرة بجرة الله حيرة أنا جم ماي نتدب بدنا الآن أو مسؤول نهاي بجرة كل جاي مي يعني تدب بده هاي بجرة بيننا نشيء يعني كل يتفاول ما نقدر أو أنا جاي جن حريص بدنا أو إيجا تعليم بدنا أو ده هاي بجرة جرة أو ميلاد جبوت أنا سكح رناي أو واحد كي يعمل ويدو برضه كان لقمة نحية ناف أريو ورابع النقطين نقطين جبوت الله وده كل جيدا الله وضعونا إيه والبرسمة تراو أنا نبوي حكرا يا سامي نكوي حقاري كرا وحقر كيو حبرتة وحقاري كرا يو أصومالي برتايا أف عربي برتايا لغة هو ولا برتا دكين المساكين تأنا